بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومدى الصومالي ملك السؤال جوبته وحن كتا عزيين إناكو مركو وو الرئيسو دادكي أبريادة أها إيه ولا لها أها إيه مانتا قبطان كنا فوائي إلهي هاونا حريستو جندي فردوس الله كورا بيان لأنهاي إنتا داوعانا إلهي عافيو الله وبوغ دايو انت اكيد دي بوحان ربا دادك الصوماليات ومدو قوين عاو هالكان اوسو استاقنا وحيتها ولا ليان انا مفهمنو ان ما كان وجدد اي كليهن وحا اي سميين دادك ماشان مانتا اي كل هايين شان سنة كده بشي اكتوبر سنة قولي دي شانات حدانة مانتا اني كسور نوضان هالكان اي داد صومالي ابريا كل هايين داد كان اياي احايين داد صوماليات oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor kuwa dhaawacay oo soo biskooday kuwa daalmay oo curyaamiin dhinac ka ah kuwa agoonaa oo waalidiintood iyo walaalahood iyo dadkood aalka oo ku baxay iyo kuwa kale intaba gabdha Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo saaki u soo baxday in ay maxaa ku yiraahday ilmaheeda مانت قضية عون لاين عاو عشد عون لاين سور رادسي عرضي وزارة التعليم تصف وجرت إن شهادوين إيكا قادته مسلمين مساجد كامحاكو إلا ذا يجوبي أما كصوب حيي ماشكو ياله هي ضد صف مسافرين أو جدك كسفر يجدك مري ضدك صوماليات ولا ريال حدن بيه قرن دكا محل لو دلي قف عذر دارك او حتى سبب معقول او لا فهمي كرو شيغي كرت مال اركيا سبب يعني معقول او دكا لوتا لو هدف لوغا دكتور لو وخاي لما كان وانا مكاس وخوارج تاس وارحم الله وياشاس سداس سو هاي لما كان يا نغا ummada Soomaaliyeed ee muslimiinta dagaal ka dhaxay saacadaas aan idin la hadlayno qayb badan oo dalka ka mid ah ayaa xabadi ka socota habeennimada hadii ay tahay galmudug hadii ay tahay hirshabeelle hadii ay tahay koonfur galbeed iyo hadii ay tahay jubbaland intaba dagaal ka socda saacadan habeennimo ah oo nimanka khawaarijta lagu la jiro geesiyaasha ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay kula jiraan nimanku waa isdireen dagaal aan naga dhaxeeyo laakiin waxa la la dagaalamaa qofkii kula dagaalamayo qofan kula dagaalamay gabar ganacsi yar meel ku haysata wiil arday oo saaka soo dheelmado shahaado soo qaaday isla imtixaanaadkii aad ka bacdi shahaadadoodii soo qaaday aad jaamacad aadid isla kuwa kale oo safrayo jidka saarnaa oo afgooy u socday ama ka yimiday kuwa isbitaalka Banaadir tagay ee ka soo noqday yacni dadka meesha maraya dadkaasi ahay ilaahay hadda tirada dhaawacay tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe dhimashadana waa 100 dhaawacuna waa 300 ku dhowaad dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan dhimasho kalena way soo bixi doontaa waa taariikhdii zoobo labaad waay arrintan waa isla meeshii waa isla goobtii waa isla noocii dadkii saxma ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilaahay idinkiis أكتوبر كلا أو سيدان وكلا إلهي إذا كسب دعي دونان أود يفرصت يكشاشما إيه سيدان كسب ميان مهيلي دونان هادانا
waa noolnahay waay wuxuuda ogaada niman jabay dagaaladii looga adkaaday bannaankii looga adkaaday ciidankii u adkaysan waayo ka hor imaan waayey ee inta soo daba mariyeeya muxuu ahaay dadkii abriyada ah ee maxasti gadaalka gumaadaya waay waa ka adkaanayna waana ka adkaanay haddii aan liira ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen beer shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen warshado shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go-een oo laga soo saaray lacagta walaal kale oo soomaaliyeed uu bixiyey waay waxa dadka naga maanta halkan ku leeyahay walaalka soomaaliyeedu cabsiyaa ii geysay dheh shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday dadkii dhaqaalaha bixiyey kii baabuurka ka iibiyey kii gurigiisa ay joogeen kii garaashkiisa ay soo mareen intaas waay qof kasta oo shabaab gacan u fidisa macaamil la yeesha qarisa dhaqaale siisa dadka ayadaa dishay dadka aada dishayna waa noocaas ogow askari dagaalamaya oo soo taagan oo faranta ku jira ma ahayn hooyo hilib gadaysa mid maxaan kuraa khudaar gadaysa iyo wiilkaa yarkaa ardagaa gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa iyo wadaadkaa masaajidku usii socday ama ka soo baxay iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa dadka la'da waa dadka ka fikir xanuunka ay leedahay caawa ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaa shabaab dhaqaale siisid inaa qarisid inaa ka baqdid meeqa ma laga yaabaa ka kuwa lacagta dhiibow walaalihiin wiilashiinni gabdhihiinni kuwa aada jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta adigkuna aada lacag dhiibteen inaad ka badbaadid adiga shabaabaa idilaa intaa bistoolad la iiga haaya saanaa la iyeela taleefonaa la ii soo diray cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagta suurtagal ma tahay xisaabta isweydii adigu lacag bixiyaha shabaabow isweydii war khawaarijtu arxanna ma leh islaamnimana ma leh waxay ku tooran yihiinna ma leh waa ka adkaanay waana ka sii adkaan doonaa intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay isbitaalada yaalla berri in dhiig la bixiyo horta waxaan ku baaqaynaa isbitaalada in dhiig la siiyo la tago dhiig lagu tabaruco haddii aan liiraha ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo qodobka labaad cid walba oo wax u qaban karta qof walaal oo halkan ku dhaawacmay iyo qof walaala oo halkan ku geeriyooday eheladiisii iyo ilmihiisii qof kasta wax u qaban karta inuu qabataan rabaa dowladda soomaaliya ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan ummadda soomaaliyeed dadka halkan wax ku gaaray ee khawaarijtu ay dhibaataysa maanta iyo kuwii shan sano ka hor ay dhibaataysay iyo kuwo kasta oo ay khawaarijtu dhibaataysa caruurtooda dowladdu in ay waxbarasho free a siiso ayaan caawa halkan ka iclaaminayaa wasiirka wasaaradda tacliinta waxaan farayaa in dhallinyaradaas ilmahaas agoontaas waxbarasho dowladdu ay u hesho free ah oo aan bisha aakhirkeeda aawey lacagtii tuushinka aawey tobankii dollar aan lalahayn inay u hesho sida ugu dhaqsiya badan haddii aan liiraa wax kastoo kaloo daryeela oo dowladdu ay heli karto ama soo haaba kartana waa la raadin doonaa guddiga la magacaabay waxaan ka codsanaynaa dadkaasi inay meel ku ogaadaan soona diiwaan geliyaan haddii aan liiraa caalamka walaalaha soomaalida
iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ee caalamka ku nool waxaan ka codsanaynaa soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro, ka kaalmaysa isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. waxaan codsanaynaa isbitaaladii waan haysanaa aqoonta naga maqan in dibadda u aadayn ayaan codsanaynaa cid allaalaya ciddii kari kartaa inay noo soo dirto. wasaaradda caafimaadka cilaamin doonto sheegi doonto. waxaan codsanaynaa in si degdeg ah loogu soo gurmado dadkaas dhibaataysan, isbitaalada yaallo dibadda uma wada qaadi karno. waqtiga aan fasax iyo awood iyo diyaarad dibadda u qaada aan helaynaa aane wax badanaa dhibaata ah dhacay ama dad badanaa adeeca u dhimanaya. waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo. dadkaas khawaarijtu ay dhibaataysay maanta meeshaan shilku dhacay ee boqolaalka gaaray lagu daaweeyo lagu dabiibo haddii aa la yiraah. dowladdu hay-ad kastoo dowladeedna waxaan faraynaa inay u istaagto daryeelka dadkaas, daawo loo helo, ilmahoodii la dabagalo, kuwa maxaan ku iraahdaa xanuunsanaya la booqdo, kuwa dhintay allah u naxariistay loo duceeyo in ilaahay jannadii firdowsi ka waraabiyo. waxaan leeyahay walaalaha soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastoo joogaan cabsida iska yareeyaano, ha ka kaaftoomaano inay cabsi daraaddeed walaalkood kale u dhinto. adiguna maantaad dhimaneed umaad dhimanaysaa, kana soo hormari maysid, kana dibdhici maysid. cabsidu caqiidadaada ayay meel uga dhacaysaa iyo iimaankaaga. cabsida aan ka adkaano, khawaarijtana aan dhammaystirno, waay dhammaadeen, aan dhammaystirno inta dhiman. dadka soomaaliyeed dagaalka ay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan waa ku hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa, waana u tacsiyeynayaa. dagaalaan ku jirnaa, dhimasha waa la kulmaynaa, nin naflacaari ah wuxuu sameeyay biri birida baan la kulmi doonaa. laakiin dadka soomaaliyeeda ka badan, ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaala badan, ka saxsan oo waddadii saxda eed ku taagan, meel dheer nalama tegi doonaa. inkiis aad iyo aada umaadsantihiin.